تيفيغا رويال ايا وحا اي لعاق ديقا ويسكا سوروريين ومدى سوماليين وحا اي غارسيين قويس اي ساعرور نباتيسن هو سو كنغل دولايد كمغالا دقاردو وبيحنا ركاسي كو سابسان يحيا نور مومين ايا اي نو هيا isbuuc ka horayay ahayd markii umada muslimiinta ah gaar ahaan Soomaalida aan u soo gubinay reerkani haysta caruurtan jinsi dhimanka waxana dadaalkeenu ahaa sidii caruurtan loo keenin lahaa magaalada Qardho maadaama caruurtan ay ku adag tahay ku haynta nolosha miyiga maalintii shalay ayaan ka wardoonay reer si aan xaaladooda mar labaad umada muslimiinta ugu soo gubino waxana muddo badan raadinaynay reerkani maadaama ay yihiin reer guura ayna ka guureen meesha aan koogeyn tan iyo markii aan baahinay reerkani haysta caruurtan dhibaateysan ayaa TV iga royal xafiiskiisa ku yaala magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkar waxa soo gaaray lacag dhan $1,650 taasoo ay ugu tabaruceen walaalaheena muslimiinta ah arinta meesha taala ayaa waxay tahay sidii reerkani looga soo rari lahaa nolosha miyiga loona soo dejin lahaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkar waxaan aan rajaynaynaa in magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkar looga dhiso reerkani guri maadaama cabasho baan ay ka muujiyeen ku noolaanshaha iyo ku haynta caruurtani nolosha miyiga Aamina Cismaan Cab oo kamid ah gabdhaha hawshan u kacay ayaa waxa ay ka warbixinaysaa caruurtani xaaladooda iyo qarashaadkana soo gaaray 2 3 4 5 6 7 8 waa markii labaad aan reerkan soo booqanayno lacag baan soo gaartay lacagtana soo gaartay waxa weeye gabadha u horeysa oo soo dirtay waa Khadra Maxamed حسن لعقت الله بعد وحين نجسوا جارتي سهور عبدي علي يدنا وحي سودي بتي لابا بقول أو دولار ويكون محسن تاجي ساق الآخر لعقت عن أو كلا هدنا وحين نجسوا جارتي إبراهيم علي محمد وحنا صادري بقول دولار وحنا الله ينهاي تجي ساق الآخر كبر سو جاب يسمع عيادة أو كسو قرتي ما مأمنه وحي صادرتي كون لو بقول إيو كنتم وحين أقول تلاقي شيء ده كان عدو جدين رباطي سن إن قل أقول ديسو جزاك الله خير آمينه لعبتان عن قعنتك هيو وحوي ونسو جرتي كون إيو لح بقول إيو كنتم وحنا نسو جرتي ده كان مقعد وضي وراقه يكسر درين عيني شجني وعيني نتصني وحن محي العقد ده كان على الربع هو يقول إن لو أقول ديسو وبعديها عدو جدين رفعت على قلبك حيو waxaa weey waa lacag gaareysa dhowr 15,000 taqriiban waan markan anagu aan nili intaas oo 300 iyo meel deer weyn oo lagu ilaaliyo marka waxaan inaga codsanayna dadka muslimiinta meel kasta ay joogan waad u jeedin saaka anaga alaseedi baan mar waa markii labaad aan dadkan u iimaaneyno waxa dhacday markii hore waxaan ugu nimi meel halkaas oo dhow isaan u soo raadinayna maanta waan rafaadnay saaka alaseedi halkii saxsan u soo baxna weey maanta dhan waan raadinayna markii dambe waa u jeedin buur baan soo kornay gaarigan wadana xataa waa ka soo lugaynay 2 saacadood meel ah baan kaga soo lugaynay waad u jeedaa waan nimi waa u jeedaa xataa gurigooda inay wili dhisneen waxaan markaan nir maxaa inuu ku kalifay oo aad saas u yeesheen waxay dhayn waxaan lagu kalifay meeshii aan degnayn baan la ku soo tuuriyay oo caruurtii baan kala soo cararnay saacada ilmahaas u jeedin oo xala soo guureen ilaa hadda hoyna looma dhisin biyo male saasay waa u jeedin rafaadka ka muuqda anagana waxa way waa u jeedin waa markii labaad aan u nimaaneyno muslimiinta waxaan idin ka codsanayna dalka iyo gudaha meel kasta ay joogaan muslimiin inay arkaan dadkan aad u jeedin sida ay u rafaadsan yihiin سعيد محمود جامع oo caruurtani dhibaateysan awowa u ah ayaa la gudoonsiiyay lacagtiina soo gaartay waxaana uu ka warbixiyay xaaladda caruurta iyo marxaladii ay soo mareen abihiisana caruurtana awowoodana dadkaas dhibaateysan dadka haya oo ku dhibaateysan baarna dadka islaamka oo noo yimi oo islaamnimo noogu yimi oo maanta la doonayay oo na waayey oo waqtigaana helay waad arkaysaan baa nu isu nimi oo ayna heleen baabuurkiina meel cidlaabay kaga yimaadeen marka waxaanu doonaynaa in loo gargaaro dadkaas oo aan dhibaatadan haysa noloo ka micilo oo guri loo dhiso oo meel la dejiyo wixii islaamku u kaco waa waxay iyagu wax ka qaban karaan laakiin anagu wax uma qaban karo dad xoolo haystana maaha wax yar oo ariyabay haystaan xoolo badan ma haystaan wax ku filan maaha
اللون ده وحوي وين وين كلها ماين هدي واحد دوري نادتك إن لوك أو وعي إسلامة أوك عادتك سو عراد مايا يكورن مايا حد مايا سيد الشمبري وياه أبورد دي سمايست بيعين لعكس لدون يرير كان إن لوجو دسجوري أيه وح أي كرو دافيسا شن يتبان كنا دولار وحنا لجسوا جيا قرش كاسي ولا ليال وادينك أرنتنا أيه وح أي تهمد لو بهني هاي دمان أمضى مسلمين تاع جارهان صومالي ذا إن حلو نسك سعران وحنا نرجيني نا إن دمان تين كوذا قيب قادتان ولا الجرجر كعد ما أنت بحصته وامتك هرياء أرورتن دبعتي سنة كسو قاد كوا عاد دشيء أكله يحيى نور مؤمن تلفيشن كرويال مجال هذا قردو